madaxweynaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo sidoo kale wafdi uu horkacayay oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan ayaa soo gaaray halkan oo ah deegaanka caliyaale ee gobolka shabeellaha dhexe wafdiga gudoomiyaha iyo sidoo kale wafdi kale la socotay ayaa waxa ay u kuurgelayeen sida uu u socdo dhismaha waddada laamiga ah ee la saarayo inta u dhaxaysa muqdisho iyo degmada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe dhismaha waddadan ayaa iminka maraya meel wanaagsan waxa uuna ku eegyahay sida idin muuqata deegaanka caliyaale ee gobolka shabeellaha dhexe wafdiga gudoomiyaha markii uu gaaray deegaanka caliyaale waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayra makaraan iyo gudoomiyaha degmada balcaad qaasim waxayna sheegeen in xilligan loo baahan yahay waddadan islamarkaasina muhiim ay u tahay isku socodka magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kale jowhar waxa ay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka iyo sidoo kale dhismaha waddadan sida muhiimadda ay ugu leedahay labada gobol ee shabeellaha dhexe iyo gobolkani banaadir annaga ilaahay wuxuu na makaniyey markiinoo maanta gudoomiyaha gobolka banaadir asiga uu ahaaday duqa magaalada muqdisho waxaa garabkiisa fadha gudoomiyihii dhinacna marti looga ahaa axmed mayre makaraan axmed faal oo asina ah gobernatoriga gobolka shabeellada dhexe qofka balcad laga soo qaado ama eriya balcad laga qaado intaysan xamar gaarin isbitaalka ugu dhowna uu soo siihay dhiigbax iyo xaaladay ku geli kartaa waddadii oo burburka ahayd ilaahay waxbuu nooga rumeeyo waddadii maanta waa arkaynaa 20 kilomitr ay gabagaba ku tahay cisbitaalna waaba iska imaanaa mar baadii la helo waddadii soo adeerka iimaan maxamed cali sheegane dadka deegaanka waxaa laga rabaa laftirkooda inay dhulka wax ka dhiibaan si dhulka loola soo dego marka hadda mar soo wareysanay shirkadda barnaamijka howshaan waddo oo rag ka mid aan wareysanay sida ay ula shaqeeyeen dadka deegaanka in waddadu ay dhisanto ama baahida waddada loo qabo sida ay u garab istaageen ama ay maaragtay ula shaqeeyeen waxaan leenahay waa dadkan wixii lagu yaqiinay waana soo dhoweyheynaa sida ay u ammaaneen ay yidhaheen annaga dadkii har iyo habeen wayna garab taagan yihiin waxayna maaragtay aad iyo aada u soo dhoweeyeen shaqada socoto iyo hawsha socota ay soo dhoweeyeen ciidamadii ama maaragtay haddaan weydiina dadkii meesha joogay waxayna siiyeen ama ay noo sheegeen sida aan filaynay iyo ammaan aada u fara badan inay la shaqeeyeen waxaa xoogga la saaray sidii waddo lagu heli lahaa waxaa lala kaashaday walaalaha carbeed iyo walaalaha turkiga oo ah soomaalida maantay burburku ku dhacay oo dhibaatadu ku dhacday kuwa ugu dhow xagga danqadka ugu danqashada badan qolo waxay qaadatay inay bajetkii ama dhaqaalihii bixiso lagu dhisaayo waddada hadday aan lahayd waddada afgooye ee xamar iyo hadday aan lahayd waddada jowhar ee xamar qolana waxay qaadatay oo naf iyo maal iyo dhiigba u hureen sida waddooyinkaas ugu dhismi lahaayeen waxaad og tihiin waddadan hadda socota ee ka soo bilaabmatay ex control balcad ee xamar una socotay jowhar waddadii ka horreysay ee ay dhiseen kambanigaanu inay ahayd waddada u dhexaysa afgooye iyo xamar waxaad og tihiin dhibaatada ka soo gaartay kambanigaas iyo ciidamadii la shaqaynayay waxaan uga mahadcelinayaa inaysan marna niyad jabin oo shaqadooda ay sii wateen dhammaystireenna waxaan uga mahadcelinayaa sidoo kale inay waddadan kale si niyad sami ah oo dardar ah ay ku wadaan waxaan rabaa inaan halkan ayagana uga mahadceliyo dadka deegaankan oo u soo jeeda inay iyagu ilaashadaan waddada oo kambaniga horumarka gaarsiinaya deegaankooda inaan la dhibaatayn kala shaqeeya dowladaha soomaaliya iyo qatar ayaa dhismaha waddadan ku heshiiyey waxaana ah dhisaya kambani laga leeyahay dalka turkiga xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv caliyaale gobolka shabeellaha dhexe
Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.